rasmi Palace Hotel waa hotel casri ah oo lagaga furay gobolka Gabiley. Waa hotel cajiib ah oo ku cusub geyga Soomaalida sida fiican ee loo nashqadeeyay. Waana hotel loo nashqadeeyay sida hotelada caalamka. Rasmi Palace Hotel waana hotel bilicdiisu ay aad iyo aad u sarreyso. Rasmi Palace Hotel waxa ku dhisay ganacsade fahmay inay tabayaan bulshada Gabiley. Hotel noocan ah oo ay bilicdiisu aad u sarreyso soo jiidanaya indhaha macaamiisha. Rasmi Palace Hotel waxa uu hoteelada dheer yahay bilic iyo qurux gaar ah. Rasmi Palace Hotel waxa kugu diyaar shaqaale u tababaran dhiirigelinta iyo soo dhaweynta customer-ka hoteelka. Waana shaqaale loo tababaray soo dhaweynta macmiilka. Macmiil ku qabso meherada, xalfadaha, seminaarada iyo waliba Palace Hotel waxaad kala xiriir kartaa telefoonada shaashada ku qoran.